maxaad kala socotaa waddanka maraykanka oo si dadban u aqoonsaday jamhuuriyadda somalilan waxa uu isticmaalay hadallo sar beeb diblomaasiyadeed ah oo aanay dadku wada fahmayn hase ahaatee daaha ka rogay sida uu u danaynayo maraykanku bagcadda tan ku taalla geeska afrika ee ku caanbaxday dimuquraadiyaddah iyo nabadgelyada warbixinteennana waxaaynu kusoo koobaynaa dhoolatuska ciidan ee uu ka samayn doono marsada sii kulaalaysa biyaha badda ee berbena tan iyo markii uu qalinka ku duugay madaxweynaha waddanka mareykanka heshiiska iskaashiga madaxa bannaan ee uu somalilan kula macaamilayo ayaa waxa iska soo daba dhacaya guulaha ay somalilan ka gaadhayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo ciidamada maraykanka oo kusoo gantama ayaa aha dekedda berbera ee gobolka saaxil waxaynuna baahinteenna u falaqayn doonnaa laba qodob oo uu kan horeyahay somalilan maxay ka faa'iidi kartaa heshiiska cusub ee ay waddanka maraykanka la gashay laba dhinac oo ay somalilan u guulaysatay ayaa ay, heshiiskan ku jira oo uh, kan horeyahay inay waddanka adduunka uh, in, -e si in, ugu saamaynta badan xidhiidh madax bannaan la yeelato tani oo indhaha caalamka kusoo jeedinaysa sida oo kalena soo dhoweynaysa aqoonsiga ay raadinaysay inka badan koob iyo soddon sannadood markii ugu horreysay in dhoolotus ciidan laga sameeyo dekedda birbira oo weliba gacanta ku hayo mid ka mida waddamada ugu firfircona adduunka ayaa somalilan u uh, ah guul kale waxaana ugu jira somalilan fadrhiisinkan ciidan ee dekedda birbira uu maraykanku ka samaysanayo in ciidamada tababar loo siiyo iyo sida oo kale inay hesho hub casriga haddii aynu u noqonno weedaha diblomaasiyadeed ee uu maraykanku isticmaalay soomaaliya iyo jabuutina aan ka sasinayn ayaa ah birbire inuu ka dhigay waddangooniya waddamada kale oo dhanna iyadaa ka sarraysa marka qoraalka kasoo baxay waddanka maraykanka la akhriyo warsaxaafadeedka uu maraykanku soo saaray soomaaliya ayaa ugu hoosaysa oo ay kala madax bannaan yihiin dekedda de birbira ah ee xarunta gobolka saahil tani ayaa ah tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee waddanka maraykanku uu si dadban ugu aqoonsaday jamhuuriyadda somalilan waxaana wakhtigan xaadirka ah lagu arkayaa xeebaha magaalada birbire diyaalada jawi hoose ku duulaya oo ay leeyihiin ciidamada maraykanku kuwaasi oo ka qayb qaadan doono dhoola tuska halkaasi ka dhici doona bilaha fooda innagu soo haya wadanka jabuuti iyo soomaaliya ayaanay tallaabadani raalli gelinayn maadaama oo ay soomaaliyana sheegato somalilan sida oo kale jabuutina uu wadanka maraykanku kasoo guurayo guuraha siyaasadeed ee ay gaadhayso bagcadda tan nabadgelyada iyo dimuquraadiyadda caanka kaga ah geeska afrika ayaa iska soo daba dhacaya waxaana ay tani ka dhigan tahay inuu maraykanku u aqoonsaday jamhuuriyadda somalilan wadan madax bannaan kfarxiehelkaagaasxaabtaadaiyoqaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khedmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed